wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ayaa soo bandhigtay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka korona oo mar labaad dunida ku soo labakacleeyey. Wasaaradda ayaa sheegtay in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dad tiradoodu kor u dhaafaysa 100 qof laga baaray cudurka, lagana helay dadka qaar, halka kuwa kalena laga waayey. Wasaaradda ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday inay jiraan xaalado kala duwan oo ka jira deegaanada dowlad goboleedkaasi. Bilowga cudurka iyo xilligan farqiga u dhexeeya ayay sidoo kale wasaaradda soo bandhigtay. Waxaan sheegnay caqabadaha jira oo runtii la tacaaladiisa iyo kahortagiisa runtii quseeya. Cudurkan marka ilaa hadda kaysaska la baaray oo galmudug sida second waveka oo usoo bilowday, labada wiig oo lasoo dhaafay waxaa la baaray 188 qof ayaa la baaray, waxaana positive noqotay oo la diiwaan geliyey 18 kays oo ka mid ah. 18-kaas kays, 15 kays oo kamiduhu waa magaalada Dhuusamareeb keliya, 2 kaysna waa deegaanka Xiraale, 1 kays halka uu yahay Gaalkacyo. Marka xaaladaas horta saasay u jirtaa. Waxaa intaas dheer challenges badanaa jira oo runtii weefkii hore ama bilowgii koronaha sanadkii hore markuu bilowga ahay, horta meesha aan joognay maanta ma joogno, galmudug way ka duwan tahay dhinaca diyaar garowga iyo dhinaca maaragtay imkaaniyaadka la haysto oo looga hortagayo cudurka COVID-19 inuu faafo. Waxaa kamid waxyaabaha aan shalay haysano maanta haysanahay shaqaale tababaran oo degmooyinka oo dhan jooga oo RRT iyo iskugu jira shaqaalihii kaloo caafimaadka oo aan u adeegsanayno dhinaca wacyigelinta. Tusaale ahaan, waxaa jiray 100 shaqaale caafimaad oo la yiraahdo marwo caafimaad oo bisha sanadkan bilowgiisii aan qaadanay, oo hadda aan rabno inaan uga faa'iidaysano wacyigelinta iyo kahortagga iyo la tacaalida cudurka COVID-19 shaqaalaha aan u adeegsanayna kamid ah. Waxyaabaha kaloo jira waxaa kamid ah sariirihii iyo oksijiinkii iyo oo aan haysano sanadkii hore aan helnay oo xarumihii noogu diyaarsan. Challengeska jira waxaa kamid ah sambalkii wax lagu qaadayey oo runtii naga dhammaaday oo galmudug hadda uusan oolin, oo ay hadda qasab tahay maantaba iyo shalayba maaragtay sambaladii la qaadayay in xamar loo diro oo xamar lagu soo baaro. Sambaladaas dhankaas maaragtay challenge xoogana naga haysta. Waxaa kaloo jaalanti uu ka jiraa xarumihii karantiilka oo horey aan u diyaarinay wasaaradda caafimaadka galmudug hore u diyaarisay oo ahay 4 xarumood oo waaweyn. 2 xarun oo kamid ah waa diyaar, xarunta Gaalkacyana waa diyaar, xarunta Cadaadana waa diyaar, halka xarunta Dhuusamareeb ay u baahan tahay wax yar oo dib u habeyn ay u baahan tahay. Hawsheedana hadda aan ku jirno, aana rabna sida ugu dhaqsaha badan inaan kusoo gabangabeyno haddii la yiraahdo ku diyaarino shaqaalihii iyo dhammaan ku diyaarino. Xaruntii Caawud Waaqna aan rabno inaan dib u helno haddii la yiraahdo, oo xaruntaas ayadana dib loo allocate gareeyo shaqaalaha caafimaadka ee heer degmo iyo heer gobolba aan amarnay inay dib u kiciyaan, xaruntaas ayadana dib u diyaariyaan. Culaysada kaloo jira waxaa kamid ah challenges-ka ka imaanaya dhinaca wacyigelinta bulshada. Baraaruga bulshadu aad u hooseeya, waxaa jira kaysas badan oo dhimasho ah oo suspect ah oo runtii aan la baarin, laakiin dadku waxay u dhimanayaan ay ahayd suspect case ah oo calaamadihii COVID-ka qaar ka mida lagu arkay, sida neefqabatinkii iyo qufici iyo xumadii badneed iyo lagu arkay oo dhintay oo dad waayeel ah waa jiraan, galmudug waa jiraan. Marka isku geynteeda waxa waaye, waxaa challenges kale ah sambaladii baalkii BBE-ga oo naga dhammaaday oo runtii aan jirin, hadday tahay face mask-igii, hadday tahay qalabkii kale oo shaqaalaha front line-ku ay gashanayeen, haddii ay tahay maxaa la dhahay daawooyinkii, waxaasoo dhan runtii challenges ayaa ka jira. Waxaan marka rabaa inaan u doomariyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka galmudug. Runtii anagu waxaan qaadan doonaa awaamirta dowladda federaalka ay xalay shaacisay oo ku saabsan in la xakameeyo isku imaatinka. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Johar.